كي هاري وعمال الإله لما عشي عن ما قالو هالشي لما انتقي ايه ايه وات هاي ايه هنضو حد مودا عمالنا هالشي وما انتقي دبعا هستاني وات دي جي اد بما سنت هورتا هيستا وها حسين مدن ديشن لو شيغو لخدن يلا بسنا كور با هورتا هيستا لا قاده لخدن يلا بس ساعه هدا ان جوجنا لخدن يلا بسنا كور سنه غوردان مانتا كود لوليا لخدن يلا بسنا كور هورتا يلا قاده هيستا اسوي نكسن ان marka hasho hashi caadiga hayd oo oo geelo ku jirtay dadka inta badan hashi geelo u qaadanayaan ee gowda candadu golaha marisay maanta uuratay oo mataane heshay aan maalno hashane maanta sawi nakse macna maanta uuratay maalintaas wuxuu ka hadlayo maanta kale oo 62 sano koora 62 sano koora marka maanta uuratay waa xornimadii hashi waa xornimadii hashi waa xornimadii sawi nakse marka maanta uuratay xornimadeeni mataane heshay macnaa waa waqooyiga iyo konfurti iyo konfurti ya oo la maanowey markaas oo hal wadanow laba gumeystaa ka korkacay ingiriiska iyo talyaaniga ka korkacay sawi nakse marka maanta mataane heshay aan maalno hasheeni maandeeq sawi nakse xornimadeena xornimadeena aan maalno aan maalno aan ka faa'iideysan si wanaagsan inkastoo de marxaladda 62 sano kadib maantayto xogaa aad maleysiday in labadii gobol oo bariga isku tagtay ay qaatir kale taagan yihiin sababta waa taay oo dabcan hadaba qaatay kale taagan yihiin leedahay kale taagan yihiin si wanaagsan laakiin barigaas waxyaabaha aadka muhiimka waa waxa kamida marka taariikh badan baa laga qoray taariikhahaas horta hadii afrika sanadka 60kii waxa xorooday horta 17 wadan oo qaarada afrika ku taala maanta wadamo ah 17 wadan si wanaagsan 17 wadan baa 1960kii xornimada wada qaatay oo Soomaaliya ay kamid tahay waa xilliga ay Afrika xorooday baa la dhahaa Afrika ay xorooday ilaana Soomaaliya kaliya ma dhigi karno markaas ilaan 17 wadan oo soo gaadiyay 17 wadan hadda bariga Afrika oo kale waxa kaga jirta wadanka Tanzania inay Tanzania ma aha laakiin badanaa waxay u badan yihiin galbeedka Afrika galbeedka Afrika ha si wanaagsan galbeedka Afrika u badan yihiin sida Mauritania wadan la yiraahdo ayadana Mauritius Senegal Cape Verde si wanaagsan Central African Republic wadamo badan oo adiga afrikaana afrikaana 17 wadan ah yaa xornimada qaadatay si wanaagsan marka xilliyadaasi waxa aad muhiim u ahaa in bulshada afrikaanka ah afrikaanka ay xornimada maadaama gumeysi adag iyo reeriyo adag ay saarnay in ay aad ugu baahan yihiin ayagoo la yiri waan in ka gurno waan in ka tagnay waan in dhaafnay si wanaagsan adinka ismaamula ismaamulo ha laan adigu ismaamulo hadii xor laga dhigo ila xornimadu si aad bay u wanaagsan tahay si wanaagsan marka aad bay u macaanayd waliba Soomaalida marka taariikhaha la qoraya ama fiidiyowyaasha xilliyadaas Soomaalida waxa aad ay ugu duwantahay wadamada kale waxa kamida Soomaalida waa way kaydisaa taariikhdeeda aad bay u kaydisaa haa aad bay u kaydisaa si wanaagsan maanta 62 sano kadib waxa la helayaa muqaaladii la duubay 62 sano ka hor 62 sano ka hor codadkii la duubay muqaaladii la duubay qofkii maalinka hadlay kulli waa muxuu ahaa waa la helayaa hadii dib loo raadiyo habeenkii oo muxuu ahaa subaxdii calanka laga soo qaadayay magaalada Hargeysa dadkii hoggaaminaya waxa kamid ahaa Allah uu naxariistay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya si wanaagsan Maxamed Haaji Ibrahim Cagaal waxa kale oo ku jiray in la yiraahdo Umar Carte Qaalib oo ahaa diblomaasigii ugu horeeyay ee taariikhda Soomaalida soo mara oo gobolada waqooyi ka soo jeeday asaga laftirkiisana ra'iisul wasaare ka noqday Soomaaliya si wanaagsan markii oo Muqdisho laga soo dejiyeyna dadkii markaas ka hadlay oo xornimada ku hanbiriyay waxa kamid ahaa Aadan Cabdulla Cismaan Dar madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya si wanaagsan marka codadkaas waxa soo dhawaa la hayaa taariikhda Soomaalida ma gaboodo marka Soomaalidu marka waxay ahaayeen dad aad ugu nugul aadna u danaynayay kuna hanweyn xornimada ay heleen qabiil ma jirin qabyaalad ma jirin kala reer hebel ma jirin dadka midoobay Soomaali ooman oo u kala xirnaa Ingiriis iyo Talyaani kuwa muhiimadoodu ay ahayd in labadaas la kor qaado labada wixii ka soo harana ay Soomaali yihiin horta ayaa midoobay oo isku tagay si wanaagsan inkastoo maanta marxaladu reer hebel iyo reer hebel ay noqoto haa ilaa hadda waxaad moodaa 4.5 iyo waxyaabo kale in maanta siyaada Soomaalidu ay u isticmaasho ay aad iyo aad si wanaagsan markaas maysan jirin 4.5 ilaa markaas waxaan la raadinayaa xornimadu sidee uu ku helnaa xornaan ku noqono Soomaali xorame muhiimada ahay wiilka 20 jirka iyo 60 jirka iyo hooyada waayeelka waxay ka sinaayeen Soomaali xor ah Soomaali xor ah si wanaagsan intaas ay aad iyo aad muhiim ugu ay uga sinaayeen marka suugaana fara badan oo lagu cabireyna waa jireen gabayo aad iyo aad u fara badan baa jiray kulayto kulligood halkaan kuma soo wada qaadan karno marka kooda luuliyo ama toddobaadka Soomaalidu
een wax aad iyo aad u muhiimsan weeye si wanaagsan ee toddobaadka Soomaalida ayadana waxaan wali aad uga hadlin oo qayb ka ah ee wadanka walaalaha Djibouti walaalaha Djibouti ah sida aan wada ognahay Djibouti waa wadanka Soomaaliya waa walaalahoodu weeye si wanaagsan ee ayaguna qayb ka ah ayaguna qayb ka ah oo waxa ku dhax jirta maalintooda xornimada si wanaagsan oo 27ka Juun 27ka Juun ah waa 26ka Juun 27ka Juun iyo koowaad luuliyo ha toddobaadka xurriyadda Soomaaliya la toddobaadka xurriyadda Soomaaliya iska yidhaa marka dhageystayaasha waa inay ogaadaan toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ay ku dhax jirto maalinta xurriyadda wadanka Djibouti wadanka Djibouti ha walaalaha si wanaagsan inkastoo wadanka uu gumeysanayay uu wadan ka dhigay hadana waa Soomaali waa walaalaha waa un Soomaali oo si wanaagsan aad weey waa tahay dhageystayaal la faantina waad ka qayb qaadan kartaan barnaamijka waa koowaad luuliyo ee damaashaadka dabaaldegayaan ku gudu jirnaa xurriyadda Soomaaliya isbuucii saalambarada wicitaanka waa 27 ebar 4 sodon iyo 4 ebar 9 hormoodku ebar 6 4 20 ebar 7 2 ee barnaamijkaasi aad ugu qayb qaadan doontaan dhageystayaal sidoo kale adigu maxaad ku xasuusataa koowaad luuliyo ama waa toddobaadka idin leh xurriyadda aan dhigi karnaa ma ahan koowaad luuliyo oo kaliya aan doonsan jeclahay saxwi toddobaadka xurriyadda Soomaalida ayaan wada oran karnaa maalintii ugu dambeysay ee koowaad luuliyo ee koowaad luuliyo waa taa dhageystaha ugu horeeya halow dhaawa FM وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سدوا ولال حداكين داري وريا وين استعف حنات كرمتو ان سلامة وكا قد نمت كقرحون يا نبض كوسو مرني نساك وانا لصعو تنفلي يا سياد بدنو دقي سني سي سيد دلالكي هيا بلا سدوا وحنكو قد جرنا اسبوع حرية الصومالية waa umbaleena Soomaaliyeen meel kasta jirto adigu saaka halkeebaad ku sugan tahay dhanka iyo balad xawaan filaya xaafada deedaad wili argada ma soo gaartay mashaallah walaalka xaafadan ku sugan wali ma aadin dhankaasi argada hadii halka aad aadin adigu wili Soomaalnimadaad waa dambaysaa Soomaadhi karni ilaa saaka waa maxay la isku dabaaldegayo la isku soo baxayay waa taay si wanaagsan bal saaka ka waran bal halkaas iyo Soomaaliya qaabka loogu dabaaldegayo dhanka iyo xurriyadda in waxa jirto meelo qaas ah xurriyadda ee Soomaaliya ama koowaad luuliyo aan dhahna inta badan lagu qabto walaaligu imisaad goobjeeg u ahayd imisaad goobjeeg u ahayd markaad afeerso ilaan qofkii waxa la yiri dab ninkii ku gubtaa dambastiisa ka cararo ninkii soo arkay sida xal lagaysaa shaqaar ay ka dhawaajeen markaan barnaamij ku jirnay waxay tiri maamadu markay soo wacday anigu waan soo arkay dadka hadda uu kaliya aan weligood arkin ma ahan anigu dhagaa baan ka midahay marba halkaa tagay oo isku dayay balse way isuurtageli weysay bal ka waran qaabka loo damaashaaday iyo loo dabaaldegaysooyinka loo qaadanayo meelaha inta badan ay ka dhacdo aad baad u mahadsantahay saaxiibka DJ horta inkastoo aniga intii aan soo garaadsaday adiga sagaashamadii wixii ka dambeeyay ahayd dadka burburkii ka bacay dhashayna aan ahaa si wanaagsan sidaasoo ay tahay inta aniga aan soo caqliyeystay koowaad luuliyo weligay waa maqli jiray anigoo yar horta adigoo yar aad maqli jirtay yar baan maqli jiray si wanaagsan oo koowaad luuliyo maanta jirta maalinta Soomaaliya xornimada qaadatay weeye sidaasoo ay tahay ma ka haysanin faham badan kama haysan si wanaagsan markii dambe adiga marka iskuul aan galay oo taariikhda iyo waxaas lagu babartay waad u kor gashay oo kor galay hadana ay ii sii dheereed in muxuu ahaa barigi aniga aan saxufinimada ama wariinimada aan ku soo biirayayna wariinimada waxyaabaha ay koowaan ka bilaabay waxa kamid ahaa in oo taariikhaha aad aan ugu dagalo si wanaagsan marka intii aan goobjoog u ahaa meelo badan oo kala gedisana xafladaha ka dhacay aan ku soo qayb qaadatay waa ka soo qayb qaadatay inkastoo asalkayga reemadu aniga ahaa si wanaagsan waata markay dhacayaan bal xafladahaasi ninka ku sugan ba horta dareemi karo jirkiisa uu kacaya bal ka waran meelaha markaasi lagu dabaaldegood sida aargada Soomaaliya oo kale balada xawaandaano iyo meelo ka shashay hadii aad soo martay bala faahantooda wallaahi adiga shanti sano hadda ugu dambeysay bala xawaan qayb ka ahaa dabaaldegadeeda shanti sano ugu dambeysay si wanaagsan adiga gobolka gado sida Luuq iyo bala xaw yaan qayb ka ahaa si wanaagsan waxyaabaha xiisaha badan ba waxa ay tahay DJ-o marka la xusaayo 26ka Juun habeenkii ama koowaad luuliyo munaasabad aad u qurux badan
والله دات بدن او واي ارغا او وها ميشا مرمر كهدلا هبين كاس لفتر كده تاغنا سوينكس اسلا هبين كاس وانا هبين كاس دات جوغي او واي لا ادي تدي تنجر تضبات تنجر ميلها سا يا كهدلا مركا اي كهدلا هيان داتكا بدن كود واويان واويان والله قيرون يا والله قيرون يا معناها قفكي هبين كاس اوغا بري اي حريه دا دلنيسي قفكي اوغا سدا سومالدو اي اهيد يا مانتا سدا اي تهي wuxuu ku oynayo waxa kamida macnaha sida ay u kala bedelmeen u kala bedelmeen habeenkaasi caawadan uu joogo asagoo waayeela asagoo waayeela asagoo dhalinyara wixii jiray ya caawo waayeel uu yahay wuxuu u jeedo waa aad bay u kala duwan yihiin hadana xafladuhu aad bay u kala weyn yihiin een magaalo walba oo Soomaaliya kamida waa lagu dhigaa een inkastoo hadartan ay bahashe kala qaybsantay oo Soomaaliland hadda dhulka loo yaqaan ama British Somaliland dhulka loo oran jiray oo xornimada meesha ka soo bilaabatay ah ayada kooda luuliyo waa iska fogaayeen lixilaatanka June bay dabaal degaan lixilaatanka June halka Soomaalida kala labadaba isku wada darsadeen kulligood oo Soomaali weyn ah ha marka meelo badan oo waxa jirta un dabaal degya aad iyo aad u qurux badan ay ka dhacaan hadda madaxtooyada Soomaaliya dabal deg baa ka socda magaalo walba oo geyga Soomaaliya ku taala hadda saakadan la joogo magaalo walba fagaara waxa jirta loogu talagalay oo ay leedahay la isugu imaado xilliga xurriyadda iyo xilliga dabal degyada xilliga dabal degyada dadka waan ugu soo kayso dabal deg baa hadda ka socda saaka aroorti lagu soo kalahay ilaa galabta ama 8 saacna laga yaabaa inuu socon doono magaalo walba Soomaaliya kamidana waa sidaas marka mid isweediinta badan oo inta badan dadweynaha isweediyan marka dhax socoto waxa kamida waxa isweediyan inta badan maxay habeenki lix saaxiibeen ma bilaawata ama dhararti la iska dabaaldego sida Kenyaanka oo kale dabaaldegooda sida usubiyaan ilaan saacada xilliga isbedelaysa waan dhay karnaa marka inta badan habeenki maxay u bilaawdaan saqda dhexe habeenimo habeenki waxay u bilaawdaan baan ku sheegay habeenki waxay u bilaawdaan 26ka June suugaanta hadda ay Saciid Xarawo waxa ku jirtay goormaan lulanay lix saacba la yiri mar lix saac sawin aksan marka xurriyadii habeenka koow 26ka June habeen kaas 25ka June yey ahayd saacadu waxay isbedeshay markii 6 saac 6 saac habeen ma 6 saac markii ay ku dhacday 26ka ya calanka Soomaaliya la taageeray ee Ingiriiska la dejiyay si wanaagsan marka sababta habeenka loo dabaal degay horta waa sidaas waa xilliga daqiiqadaas markaas ay saacadu ay wali geedsanayso isbedelinayso waa kooda luuliyo sodon xalo kala markay ahayd weeyaan xilliga xurriyada la qaatay xilliga xurriyada la qaato si wanaagsan maadaama lix saac calankii la lulay oo muxuu ahaa in saaka lagu waabriistay wadankii oo xor ah kooda luuliyana waa sidaas kooda luuliyana waa sidaas aha xornimada sawto gumeystay iyo wali ku dhex taagan xornimada ma qaadanaa laakiin hadii lagu wareejiyo calankaagi ee dokumentiyadaadii xor baa tahay lagu yiri kan markuu ku dhaafo oo ku tago waxa gacanta soo galaan markaas xornimo buuxda markaas xornimo buuxda helaysa marka xalow kale xor laba ahayn xalow kale saako kale xor baa waa tahay bal digista qad ku jira dhankaaga hadii aad u baaqdi dimika hello dawe fm hello digista qad ku jira wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaa walaal ايوه علي حقا جوكتا سلمو بلد حاوة بلد امين بات كسو قنتاي واتا هاي بلا سودو وساك ايو كود وحاود بالدقينا كود اللوليو لفانتين الى ايو اسبوع حرية دا صوماليا waata bal saaka dhanka iyo balad haa ka warna halkaad kaga sugunta adigu balad aamin qaab halkaasii lagu dabaal degayo mise waxa leedahay saaka wali balad haa sidii hore ma aan way ka duuguntahay way ka duuguntahay waa maanta xornimada isna arwa xornimada wali ka socda dabaal degga socda ma leeyahay haye leeyahay Soomaaliyaan oo aan jiro inay hore aan koronto aan noqon karaan waata markaad fiiriso tii hore ee kooda luuliyo iyo mid hadda taagan ee isbuuciyada xurriyadda la yiraahdo bal ka waran farqiyada u dhaxeeya is leedahay allee leey tii hore tan baa waxba ku dhaanta ama tii hore dhaanta is leedahay la faantaada walaahi tii hore tan sanaa dhaanta waxay ku dhaanta naayi jiray soo guluuliyo hore aadi jiray awari waxa ay jiray laakiin tan awara jirto oo saxay oo awari tan ilaahay si weyn oo dabal degayaan waxa ay leedahay ba xamaasada ilaahay ka oo awaanta haysay dabaldegayaan tan sawenaagsa waan fahmay
ما ولا بلامين خونا لكن هذا عالم شو حسكو ديارنا هذا رأنا هذا على مدي وحيابي اللي حرحرنا يا لسكو ديارنا عندي بدل الله بحو شو نفسك تايكون نبات كدو بالدقاء الله هيدين كدقاء عند الله انها يدمانتين waatay aad bay u maasantahay wa kaga mahadcelinayna waxaad moodaa hanadow markaan si feerino in horta mid waliba ay waxyaabo kala kala duugayeen ilaan ciidii hore amarka lagu yiraahdo ciidan ii ciidii hore ciidii kale maxay kala duwan tahay waxaan soo marnay ciid corona oo banaankan loo bixin waxaan soo marnay ciisa doonta yeelnayso dumaashadeysa dubaldegaysid marka isku mid ma noqon karto in wax waliba ay sidaa yihiin marka aad feeriso waa sax gabadhaan mid kale hadal qurux badan ay ka dhawaajisay ba jiray waxay tiray ciid koodi luuliyadii hore aan dabaldegaynay abaara ma jirin baytir abaara ma jirin baytir runteed bay ahayd oo xilli oo roob hadda roob yari baa jirtay roob fiican baa intuu daayay dhulka doog buu ahaa barwaaqa jirtay ilaa ay wadooyinka ay biyo yeelan hadana abaar baa jirtay tiri waxay ooga duwan tahay waa intaasay tiri waxa kale oo xusid mudan DJ hadaa kugu daro inta xurriyadda Soomaalida sida dadka ay ugu nool yihiin aniga waxa ku soo garaysan magaalada yiraahda Gaalkacyo ha si wanaagsan dibkeeda iska badnaayo magaalada laba qaybood oo kala xiran bay ahay oo magaalada Gaalkacyo waligaa inkastoo hadartan ay okay tahay sida maamulada loo dhisay si wanaagsan awl laba qaybood bay kala ahaan jirto qada cagaaran wax la yiraahdo ayaa dhax oo la jiray waxyaabaha xiisaha leh waxa kamid oo aan sugu jirnay sanadka bacdi saako kale xagga iyo xagga waa la isaga imaadaa wax qad cagaaran la dhaho ma jiri jirin labada dhinac waa la isku imaani dabaaldega la wada sameysani markii la barwaaqoobo dabaaldega la sameysaa la iska tagay marka sanad walba waxa isugu jirnay kooda luuliyo inta laga gaaray oo sida la isku dhaxgalo la isku imaado la isku dhaxgalo inta kale qad cagaaran baa jiray la isku gudbin jirin inkastoo hadda ay sida aysan ahayn oo xilligaas maamulka galmudug ma jirin Puntland baa jirtay marka qayb kale sidaas magaalada qad cagaaran ahayd hadda laakiin waa magaalada waa maasha Allah way ahaa sidoo hore maahan waa tahay dhageystaha kala siin doona gordo asxaabteena karashayaan qad soo gelin doona halaw dhageystaha qad ku jira assalaamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaa walaal subax la midayna wada ku soo marnayna saaka wali waxaad moodaa inaad sirirta ka dulkicin codkaaga qaabkan ka dareemayno ramaas shafshafeed ku sugan tahay ma bihej balad xaawo waa ku maqlaa walaal soo dhawo balad xaawo saaka xaafadee baad kaga sugan tahay misaalka lagu dabaaldegaad ku sugan tahay xaafada golan hayt waa ku soo dhaweynaynaa barnaamijku waa la socotaan filaya saaka waana dhageysanayse haye bal u gudagal fikirkaaga ku aadan saaka iyo isbuuca xurriyadda ayaan ku guda jirnaa kowda loolee loo dabaaldegayaa bal sidaad u aragta adigoo la faahantaada raadiyana ka fogowaye ha weli banaanka maadan u bixin oo dabaaldega maadan ka qayb galna gurigaad ku sugan tahay waa tahay aad baad u mahadsantahay adiguna waana kaga mahadcelin doonaa imika waan isku soo laaban doonaa mar kale hadduu rabbi raalli ka noqdo dhageystayaal dhanka iyo waxaynu aadi doonaa dhextaalka mar kale iyo heesaha dhanka iyo xurriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa wadaniyada taabanaya markaasi haddii ay noqon lahayd dhulkeena hooyo ama wadankeena Soomaaliya aynu eegno imika maxaa kale oo soo wadnaa heybad waxaad ku leedahay iyana eegi doonaa dhageystayaal Thank you.